gudoomiyaha dawladda ugu magacaaban gobolka gedee koonfurta Soomaaliya Axmed Boola Gareed oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolkaas ayaa sheegay in magaaladaas uu saniiban karin madaxweynaha Jubaland iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan gobolkaasna si gaar ah uga soo jeeda gudoomiyaha ayaa sheegay in Garbahaar aan la keenin karin hub ay leedahay Jubaland mas'uulna ka yihiin amniga degmadaasi mid doorashada maamulka gobolka iyo ciidamada dawladda maashan qori Axmed Jubaland leedahay oo qolada Kismaayo joogta ee Axmed Madobe hadda ayuu sheeganaa Jubalanta qori ayagu ilayhiin ma iman karo Garbaharay maamul cid u hayso iyaga ana ma iman karaan Garbaharay taasaan rabaa markii aan idin cadeeyo wax iman kara ma jiraan oo iyaga oo maamul cid u haysa oo Kismaayo maamulkeeda kamid oo Garbaharay iman karta ama hubkoodo iman karaan halkan ma jiraan waa wax cad weeye heshiiska 17 September bayna ku taala talada iyo hawsha meeshan ka socota iyo amnigeedan anaga iskale anagaana mas'uulka marka taas aan rabaa inaan idin sheego telefoonada iyo aariyada iyo beenta iyo wax lala wareegayo waxaas hebel baa soo dagaayay hebel baa iman hay hebel oo wasiir ayma warmaasha wasiirna ma iman kara Axmed Madobe oo madax u yahay gudoomiye Axmed Madobe oo madax u yahayna ma iman kara meesha meeshan waxa iman karo ka talay anaga mas'uulka intanaana mas'uulka amniga anaga mas'uulka dhanka kale Axmed Boola Gareed ayaa sheegay in Garbahaar ay ka fidsan tahay gogol maamul cusub loogu dhisay Jubaland maadaama gudoomiyaha sida uu sheegay waqtigii uu ka dhamaaday madaxweynaha maamulkaas Axmed Madobe shacabka Jubaland meel kasto joogan oo isbeddel doonka waxay diyaar u yihiin gogoshoodan hore waa u sheegnay waxay ka fidsan tahay magaalada Garbahaar ee taala dadkii hor dhacayna waa yimid waxaan rabaa inaan odayaashanada dhaqanka iyo ugaaska iyo cid walba way ka hadleen waad maqlayseen waxa way gogoshayadeed waa fidsan tahay Jubaland gogoshi Jubaland loo dhanyahay lagu dooran lahaa way fidsan tahay waxay taala magaalada Garbahaar dadkii waa iman haya hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aaday xilli laga sugayo madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe in maamul cusub soo magacaabo Garbahaar maadaama taas ku qoreed heshiiskii 17 September dhawaan gudheer uu siiro ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Jubaland arrinta gada loo xilsaaray halka gaaristeeda ayaa ra'iisul wasaaraha Roobla u soo gudbiyay magacyada xubnaha dadka iska soo xuleen si madaxweynaha Jubaland dikreeto uga soo saaray cid uu doonayo gudoomiyaha degmadaas iyo ku xigeenkiisa waxaana arrintan ay ku soo aaday iyadoo ra'iisul wasaaraha uu amray inaan cidna laga celin karin deegaankiisa maadaama dalka doorasho uu aaday welina lama oga waxay xukuumadda ka dhigi doonta hadalka gudoomiyaha gobolka gedo dawladda ugu magacaaban